دور wanaagsan asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan barnaamijkeena doornimo ee ciyaaraha waxyaabaha waaweyn ayaan soo qaadan doonaa haba ugu badnaadeen warar kaliibsiga ciyaartooga aduu ma soo kaliibsiga ciyaartooga meel la jiro doonaysa haddaba waa la si gorgortamayaa iyo ciyaarinadu qaar waa la si xajoonayaa iyo runtiyo waxba la si dhameysanay maxay yelay sanadkan mashquul badan baa jiri doona hooyo roog hor laga aadaya waliba suuqu markii xiladku dhamaad hor uu ka furmaya still waxay ku awoodi karaan in ciyaaryahanka ay la rabaanaysay war kaali halkan baa lagu cimadayay war halinta baan ku siininaayo inta baan ku siinina marka kale ibsiga waxaan soo qaadan doonaa iyo wararka waqtiga kanu jira asxaabta idinkuna subscribe ka noo saaray channelka kuu channelka cusub halka uu jiro share taa kuna sii dir kareen si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkan uu gaara bal waa yahayo bal ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu markaanu soo qaadanaynaa rutiyo arrimaha ugu waaweyn waqtiga waxaa ka mid ah maalmood waxaa soo baxay sirriya ah in BBC ay ku soo laaban karayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid laakiin hadda toddobaad kadib marka warka uu soo baxay riyadii hadda way burburaysaa BBC waa kuwe Bale, Benzema iyo Cristiano Ronaldo waxay war soo baxay sheegay Ronaldo ku laabanaya Madrid Bale uu ku laabanaya Madrid Benzema halkaas uu joogo halka la iska helayo jaanto ay markaa isla qaadi doonaan Madrid laakiin wararka waxaad u muuqaleen war dhimanaya tusaale ahaan Bale oo toddobaad dhaweeyd sheegay inuu ku soo laabanayo kooxda Real Madrid oo wuxuu yiri maar dhaweeyd asaga toddobaadkii hore wuxuu yiri kuwan waxaan kula joogay ama marka xilli ciyaareedkan dhamaadana Madrid baan ku laabanayay uu kadib ciyaaraha Euroga laakiin waxa hadda soo baxay Real Madrid inaysan doonin gabi ahaanba Gareth Bale waxa lay Gareth Bale gabi ahaanba qorshaha Real Madrid ee xagaga dambe qayb kama ahan waxaana Madrid diyaar u tahay Bale inaysan marna soo celin hadii kala xataa ay iibiyaan gabi ahaanba ciyaartoo kaayo sidaan iyo Bale ogtihiin waxa ay iska mareen labada nin aad iyo aad bay isugu kacsan yihiin runtii aad u dagaalameen balse horaanti isbuucaan Bale wuxuu ka shanqariyay wali jacaylka u haya Real Madrid yacni wali rabitaanka u haya inuu halka ku laabto balse waxay warar ku leeyihiin Madrid ninkan mar horeba iska gabi ahaanba go'aan ka gaareen marka waxa la leeyahay xagaga dambe wax walba uu Bale sameeyaa ma doonaysa Madrid inay soo celiyaan waliba Isbaanishka kooxda ka dhisan ayaa doonaysa Welshmaanka inay lacag siistaan marka arinta Bale Madrid way diidaba leeyahay ninkan Madrid shaqo iyo shaqul kuma laha yacni hadduu Bale sanadkan wacdareeyo oo wax kale xataa noqdo Madrid ma doonin inkan soo celiyaan Bale marka waa iska dhaawaclo isbitaalidu ka mid ah dadka isbitaalka sadex jiif uu ka mid yahay waa iska dhaawac badan yahay haddana gafurtaagiisa iyo Ronaldeskiisa iska badan marka waxa leeyahay Bale Madrid qorshaha kuma jiro sidoo kale Cristiano Ronaldo arinkiisana waxa leeyahay Ronaldo marna Real Madrid inay soo celiso bareys ninka la yiraahdo waa ninkii Ronaldo fasaxay hadda bari gudub waxa la soo warinayay in Ronaldo markii Juventus uu ku wareeray 3 sano ceeb ay ku soo martay oo Champions League ay ku wareersan yihiin waxa soo baxay maalmood in ninkan uu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid laakiin Real waxa la sheegay inaysan marna Ronaldo doonin soo laabashada Cristiano Ronaldo wax yaani macquul ma aha balay maxay Madrid intii odagaas waayeelka saacan ay soo celiskiisa ay ku rafaadi lahayn waxay ka doorbideen baan leeyahay dhalinyarta Mbappe iyo Haaland oo kale inay gacanta ku soo dhigaan marka rajadii in ay dib u wada kulmi karaan BBC ay isbuuc hore soo baxday hadda way burburaysaa Real qorshe kama laha lugu inay soo celiso Bale wala Cristiano Ronaldo Bale iga iska leh Ronaldo buu kaga tagay kooxdo marka waa ka marka waxa la yiriyadaasu waa waxaan hadda la filin mid kale Liverpool ayaa iyana suuq kaliibsiga ciyaartooga soo aadan doonaysa inay ka soo qaadato xidig u bedela booska Jorginho Wijnaldum. Wijnaldum waxa la leeyahay Barcelona buu aadayaa runtii oo Liverpool sanadkan aad bay ugu guuldareysteen kaliibsiga ciyaartooga xataa club kumaan u qanacsaneen in madaxda Liverpool ee Mareykanka ay gacan geedka ah inaysan kooxda u iibin xilligi fandaaj ay u ka dhaawacmi ciyaarihana muhiim taas oo keetay Liverpool xilli ciyaareedkooda inuu noqdo mid zeera oo ceeb ah inkastoo wali xilli ciyaareedkooda badbaadin karaan hadday jabliyo ku soo madaxdegsadaan oo ay booskooda afarta sare Premier League ay helaan laakiin Liverpool mar kale ayay madaxda iyo club is hartagi doonaan waxaan ku codsan doonaa in ciyaarihan loo soo iibiyo waxaan hadda ay aad isha ugu hayaan baan leeyahay arinka ciyaarihanka lagu magacaabo Jorginho Wijnaldum oo kooxda ka tii kara haddaba dhowr ciyaariyahan bay isha ku hayaan baan leeyahay runtii oo ay kuwan inay qaataan laga yaaba waxa kan ugu horeeyuu yahay Aaron Ramsey oo booska Wijnaldum inuu soo qaatanay doonayaan Ramsey oo laacib hore Arsenal ayaa laga yaaba inuu ku salaabto ciyaaraha kubadda cagta Premier League yaaba Bayzuma oo ah nin u ciyaara Brighton ayaa ah nin kale aad isha lagu hayo xilli ciyaareedka kan ninka Brighton buu wacdara ka dhigayay waa nin shub ah oo runtii aan lagu dhawaa karin qadka dhexe waa iska saasan dadka qaar wixii dhexdaas lagu arko dad badan dusha isaga qaadanaya waa nin shub ah waa nin physical fiican la runtii Wijnaldum doonayn kara marka Bayzuma waa nin kale isha ku hayaan bedelkiisa inay ka dhigtaan ninka ka sidoo kalena Hossam Aouar oo ah ninka aad la isugu hayay sanadkii la soo dhaafay Arsenal ku waalatay kooxda Yurub ay in badan ku aad doonayeen ee Lyon u ciyaara ayaa qayb ka mid ah ciyaarada Liverpool iraadadiisu Aouar yahay hata warin ninka Hossam Aouar la yiraahdo waxa aad u jecel ninka la yiraahdo Guardiola oo runtii ku tilmaamay inuu yahay ciyaariyahan in nabaan u caadin hata Kevin De Bruyne ayaa amaan ugu qubay sanad dhaweyd markii Lyon isla ciyaaraya Man City wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaariyahan in nabaan u caadin ninka Hossam ah marka Hossam waa nin kale oo ay doonaysa Liverpool baa la yiraahdo runtii sidoo kale
waxaa ku jira niraado Florin Neto wan Florin Nohios ba ku jira Rutio wan nu ciyaara kooxda kubada cagta Borussia Munchen oo ah ciyaarahan to sanadka kan ay isha ku hayeen koo Liverpool Man City Bayern Munich Juventus ninkana waa ninkala oo ay doonaysaa kooxda kubada cagta Liverpool hatta waxaa ku jira ciyaarahan lagu magacaabo Sander Berg oo ah ciyaarahan Norwegian oo kamid ah kooxda Sheffield liiskaas dheer waad arkaysaan waa ciyaarahanada Liverpool la xirinayo inay ku bedeshaan booska ciyaartooda lagu magacaabo Georginio Wijnaldum mida kale Liverpool ninka Harry Kane ayaa ugu dambeyntii mugdi geliyay mustaqbalkiisa kooxda Tottenham Kane waxa uu rabaa inuu saga baxo kooxdan habaaran ee aan koobku qaadin waxa la xirinayaa kooxaha ay ku jiraan Manchester United City iyo Real Madrid hatta kooxda Pochettino ee Paris Saint-Germain isha ay ku hayaan baa leeyruntii hadaba ninkan ayaa mustaqbalkiisa shaki geliyay waxaana uu ciyaarahan ku sheegay in uu arki doono marka ciyaaraha Euro ay dhamaadaan kadib waxa xaalkiisu noqdaa Harry Kane ayaa marka waxa hadda wacdu ku maray inuu xooga si saari doono ciyaarida Tottenham inta kale ee ciyaareedkan iyo xulka Ingiriiska uu doonay inuu ka caawiyo ciyaaraha kubada cagta ee Euroga kadib ayaanu mustaqbalkii ka arkaa ka hadli doonaa buu leeyahay runtii waan arki doonaa marka buu leeyahay waxa dhaca ilaa Bernardo ma saadaali karto waxa dhici doona marka runtii 27 sano jirkan ayaa runtii dib u dhigtay mustaqbalkiisa go'aankiisa ciyaaraha Euro kadib marka kooxuhu dhamaadaan horyaalada dhamaadaan ee Euro la adeeyay kadib ayuu arigiisu ka dhigtay keen waan in hadda daa ku sii soconaysa waxaanu wali wax u koob u qaadin Tottenham isoo heshiiska saad isboorts dhacayo 2024 marka ciyaarahan marka waxa uu sheegay in hadda uu sii wadanayo ciyaarida Spurs iyo xulkiisa inta kale waxa ciyaareedku balse wax walba la arki doono marka ciyaaraha Euro uu dhamaadaan marka ninkaanu daaba ku socoto wuxuu doonayaa hadda la sii sanad jir ayuu noqonayaa ninka Rutig Harry Kane 28 sanad jir marka waa dareemaysa inuu joogo daadi ma taqaan Bruniga looga fadhiisanay ama qofka la ilaado ah waa duqow la ilaado ninka kan waxa ugu dhiman kaliya wax yarba ugu harsan still halkoob ma la qaadan halkoob koob xulkina ma loo qaadin kooxina ma loo qaadin marka ninkaanu July wuxuu noqonayaa 28 sanad jir buu noqonayaa marka waxa ugu dhiman laba sano kaliya daas doon sano jirka marka waxay tahay ninkan baa leeyahay inuu go'aanka gaar mustaqbalkiisa laakiin wuxuu u dhigtay baa leeyahay ciyaaraha Euroga kadib waxaanu albaabada u furay inuu ku biiri karo kooxaha isha ku wada haya Madrid iyo Man City iyo Man United bay ku jiraan marka kan hadaan u eegno qaybaha kale ee ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha iyo kaliibsi uu ciyaartooga iyo warbixinada muhiimka ah ayaan u eegaynaa yurtiyo ninkan uma garanaysa Thomas Muller waa ninka ugu saameynta badan Germany waa ninka ugu qanisan dhanka koobka ciyaartooga u dhashay Germany hadaba Thomas Muller oo ah ninka ugu fiican dhanka Germany dhanka koobka ayaa marka la kuriyoonaya inuu sanad kale la guuleysto wadankiisa iyo kooxdiisa Bayern Munich oo hadda adduunka maamulaya hadaba ninka kanu waa ninka ugu koobka badan wadankiisa waxaana uu haystaa 27 koob marka la eego ciyaarinadu Germanka mid kasta koob uu qaaday marka la eego ninka kanu ayaa ninka Germanka ugu koobka badan haddana wuxuu doonayaa baa leeyahay 27 koob ku guuleystay inuu xirfadiisa ka dhiman ku guuleysto koob kale uu doonayaa baa leeyahay runtii Thomas Muller ninka kanu waxaad u maleynaysaa inuu u muuqdo sida iska khawsarki oo kale uu muuqdaa nin qabow ah nin waxba aan wayn laakiin horta sawad uu Barcelona arko waa walaalna horta ninkan ka war haduu Barcelona arko waa iska ka ciyaaba mid ka ninka kanu birigoor dhaliyay buu ahaan jiray laakiin haddii baryahan wuxuu isaga cimaamataa ninka kan runtii caawin buu isaga cimaamadaa runtii oo wuxuu kamid araga ugu caawin badan yar buu kamid yahay mar uu arkay Lewandowski uu ku waalan yahay goolku ciiri markan gool lagama qaban karo bar aan booskii ku ilaashto wiiris caawinta aan ku ilaashto marka ninka kan runtii oo Thomas Muller oo hadda daadiisu meesha ugu dambeysa ay joogtaa ayaa doonay intan ka dhiman xirfadiisa inuu ku guuleysto koobo hadda say wuxuu joogaa number 1 ninka koobka ugu badan u haya ciyaarahanada Jerman ka soo jeeda waxaanu haystaa 27 koob runtii Thomas marka uu xilareedkan nooga nixinay uu leeyahay wali aanu koob baan raaw leeyahay ciyaarta Paris Germany koor mid kale Martin Odegaard ayaa ku timaamay Gabriel Martinelli inuu yahay ciyaaryahanka ugu daayar ee ugu xirfada badan ee Arsenal jooga inkastoo kooxdu ay joogan Saka iyo Smith Rowe hadda wuxuu ka doorbidayaa Gabriel Martinelli wuxuu ku leeyahay waan ogahay leeyahay Bukayo Saka Smith Rowe wax badan bay ciyaaraan waan ogahay inaanu ninka yiraahdo Martinelli wax badan u ciyaaraan waan ogahay uu leeyahay laakiin Martin Odegaard wuxuu leeyahay waxan qariya uu leeyahay ciyaaryahanka ugu xirfada badan ee daayar Arsenal jooga leeyahay waa ninka Gabriel Martinelli ar Martinelli wax kala wayaan dhaawac baryahan waalay muyaane Martinelli waa taqaan waa ninkii in gool ka tan dhaxda ugu orday ma hayno aids ga orday or ilmasaas weyn maxay ilmasaas wax kaleena maxay taanaabinka way ga yaabsaday ilmasaas uu ar ilma warweyna ar ilmas ilma majiraan sanadka ka war ay ka ku dhax aqwa orday ku orday wub goosha suudali ka war ma ilma marka brasiliyaanka runtii inkastoo lix ciyaar barmeeg uu ciyaaray kooxda Arsenal dhaawacay dartid haddana Odegaard ninka kan wax badan ciyaarin wuxuu ku leeyahay ninkan tababarkan ku arkay uu leeyahay Martinelli waa mustaqbal ifay uu leeyahay marka wuxuu leeyahay Bukayo Emilian war Emily Smith Rowe way rooyin laakiin waa ninka la gaarin buu leeyahay ninka la yiraahdo uu leeyahay Martinelli marka Odegaard baa ciimada ku tuuray mid kale
Barcelona waxay isku soo gashay walaal wareegida ciyaartoga Erling Haaland waxaan u arkayaan hadii odagu baxo Messi inay bedel ka dhigtaan Argentinianka wali mustaqbalkiisa Barcelona laga ma gaarino inuu ka muuqan bixi karo wali waa la isweydiinayaa bariyaha kan armu baxaya ma joogaya Haaland baanay Barcelona arkayaan top targetkeed ugu weyn hadii Lionel Messi uu go'aansado inuu markii xilalka dhamaado kooxda ka baxo waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Barcelona Joan Laporta iyo Ronald Koeman ayaa isbuucan u fariisay doono ka hadli doona hadii lacal odagu baxo cida booskiisa la keenin doono waxaan warku sheegayaan inay Barcelona lamaad sanayaan ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo ay doonayaan inay ku badashaan odoga inkastoo Messi uu yahay inaan la bedeli karin runtii way heli karaan Barcelona wax u dhali way heli doonaan laakiin ma heli karaan Messi oo kale kabiirkaas lama heli karaa ya la hela dad caadi ah fursadina hadda ibla hadda Bayern Barcelona dad caadi ah ku arko inaan kowdi aan dadkii mucjisada ma arko laakiin still hadu Messi baxo dad caadi inaan barano wayan inaan naftiinu barano wayan inaan sida loo daawo dadka caadiga dharka loo galiya hadda markan garoomada caadiga buluun ka daawaneyno Premier League markan daawaneyno kale iyo training markan daawaneyno kale iyo jimkan daawaneyno kale iyo ciyaaraha qarmkan daawaneyno in dad caadi ciyaaraan waan aragnaa runtii dad dhan caadi loo galiya iska caadi bini'aadna iska caadi ah laakiin ninka suugaaban hadii uu Barcelona ka tago runtii Barcelona macna waxyaabo loo dad waxa ka mid ah in saaxir baa ciyaara habeenkii ku xirfadis kugu waalaya iska soconaya dhiibaya gool mucjiso dhalinaya marka waa in isku diyaarinaa waqtiyo iyo mustaqbal dhow oo Barcelona ku daawan doono dad caadi ah iska caadi ah waanu ku jirin kabiirka Messi marka qaar heer dadku wuxuu gaarsiyay gool hayay inaan jirood ogeeyeen inuu meesaan u taabtay yiri warreen bini aadan baa tahay ninkaaba hadduu Barcelona ka tago marka maxaa yaala marka ebel bari dadka Barcelona bariyaan buu ciyaaraha galab galabnimada uu bariyaan way baranayaan toos aad u baranaysiin toos u sii baranaysiin macna bariyaan bayna dad caadi noqotay waa aragteen macnuhu Barcelona yar yar bay noqotay ilba badan ma hayaan rag badan ma haystaan odagii waa sii duqoobaya marka halana dadka haystaan xataa Steve Messi lama heli kara booskiisa sidana waxa leeyahay wali mustaqbalkiisa lama hubo inkastoo Real Madrid dalreego markii laga soo reebay alkayono kooxda ka soo reebtay sidaan wal xirina la lahaa kadib february-kan xilheer suu badbaadiyay jamligi iyo horyaalka u tartamaya laakiin hadduu labada koob midkeen waa leeyahay in la ciiri doono baa loo maleynayaa markii xagaaga dambe sidaan uu sii joogay doon madrid wali lama hubaa leeyahay ninkii halan ahaana durba pressure baa dusha laga saaray halan wana ogahay waa dhalinyaro weyn laakiin bariyahan dhanka xulku uu ku guuldareysanayaa xalina ciyaar turki gool ma dhalin tiko horisna galbaleter gool ma dhalin ninka 180 milyan laha wali waa kaayo ku rarsan baa uu inuu gool dhaliyo macnuhu pressure marka lagu oo halan lawada halan halaneeyo goolkiiba malaha ku gooya ayarihi waa ka runtiyo asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.